maalin ka halkaas soo istaagnay magaaladaas waxa weey ciyaalayay ku ciirsanayay dhagax bay tuurayay dhagax xabad baan u bedelnay waxa weey waa ciirsanay hadana goos cadaad ul falina sidoo abaanadu sheegay iga horeeyay laascaana waxa ku diraya ciidamadii xaq u dirirka aha ee dhulka lahaa deegaanka lahaa u dhashay annaga ku dirarna u dhimanayna oo isu joodaan kararnay hadeertaana waad u jeedaa maalin ka halkaas soo istaagnay magaaladaas waxa weey ciyaalayay ku ciirsanayay dhagax bay tuurayay dhagax xabad baan u bedelnay waxa weey waa ciirsanay hadana goos cadaad ul falina annaga tabta ku booshwa ma sha Allah waxaan leeyahay geeridu waxay dhibaysaa ninkii dhoof ku yimid tarwataa u dhashay ciidda ay hilinaysa إلى برعان ووضي يدي لهي إلى برعان ووضينا سوى وضي مينو إلى برعان ووضينا بيشان واحد دولة ذو كدير رسمت بلان با ديرين أنقا ديرين وعيدك إسي سيئة حوق إسي سيئة وحوي موسى وحبا وحوي موسى تشويدان سكاكا يا دعي وحبا هلي هالكا دولة بلا ديرين بلان با كيرتري هذا وانا كور تاجن سكاكا يا دعي هذا ندا دان سوي إلى يا دلبضي هذا دلبضي ما كويري هذا يا ربي قارساس كبري كرة حي سفيم كتارها بانو لين هاي المحل اللي هذا بو قبلوا لي هذا ندر بانك قبلوا لي هذا ندر بو قبلي دني بلا كي ساعة كوين توا فصعنا ساعة بدو المحل اللي نحن سكوبنا صعنا ساعة بدو الله أكبر اسم هذا يدا نو مدحا اسم هذا يدا نو دولة اسم هذا يدا هذا كقول دم بيا مقرني ساعة أنا وكق هذا نا قال تقال كقال محمد عاد بعض ما حصلت هاي وحنا كسر قلنا هما قالوا لا سعانات حرونت قبل كسول دق مدى لفت الكذي بانو دح شوقنا سيادة أكسون تهاي سو عاش هذا وحي دارن تهاي شان يتوصلنا أي قاعد كويس ما بقول كسر مال لا سعانات أو دت كبدنا تي دوين رالك جا هاي ودير القرش أي سنة هالدولار هالدولار هذا يوم ما قرني سا أي كده يشرين والله سيجرن كرا دت كي ديري شري والله سيجرن كرا وايو dadkii waxaan oran karaa dadkii dili jiray waa dadka maanta magaalada laga saaray ee gooc cad jooga waa xaqiiqtaas waxaan ogsoonahay dad tusaale yar ku siiyay maxamed maanta magaalada la saarnaa waa la hubaysan yahay ciidamadii SSC baa hubaysan shacabkii baa hubaysan saasoo tahayna dilal kama dhacaan marka su'aasha ama garanaysa adiga laftigaaga isku jawaabay oo oranaya dadkii wax dili jiray maanta dadka magaalada laga saaray bay ahayd ee cadawga ahaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin dad badan oo qorsheysan oo hadda ay magaranaysa aan noolaan lahayn baa jira oo magaranaysa tooda ilaahay aan gelin oo maanta run ahaantii de magaranaysa qorshayaasha qorshayaal fara badan bay ka lahaayeen Soomaaliland magaalada ee waxaan ogsoonahay gooc cadaha la sheegayo ma aha dadku waxay ka aaminsan yihiin xero saldhig ciidan bay ka aaminsan yihiin laakiin maalinkan gudaha u galno baa la ogaan doonaa saldhig ciidan inuuna lahayn waa magaalo siyaasan waa tuulo la mid ah tuulooyinkeega ee magaalooyinka tuulooyinka kale la mid ah waxaan waa tuulooyin siyaasan waxay ka damacsanaayeen magaalooyin waxaa la yiri diinku barigii hore bilaa qalfoof buu ahaa seen ogsoonahay bilaa qalfoof buu ahaa shimbirihii baa u tashaday waxay yidhaahdeen diinku waa bilaa qalfoof hilib wanaagsan buu leeyahay aynu cunno diinkii baa lagu soo noqday waxaa la yiri waxaa kuu tashanayay shimbiraha kuu tashanayay diinkii wuxuu ku jawaabay ismuuba dhiibin wuxuu ku jawaabay meesha ay igu tashanayeen shimbiruhu miyuunan ilaahay toogin subxaana wa tacaala ilaahay subxaana wa tacaala ba qolfoof markiiba adag oo ma garanaysaa ay dib u liqaan shimbiruhu ma garanaysaa ku soo rogay maanta waxaan leenahay shacabkan gobolada sool sanaag iyo cayn meeshay soomaaliland iyo beesha isaaqba ugu tashanayeen ilaahay baa joogay ilaahay baana ka soo qabtay alxamdulilaahi rabbil caalamiin maanta magaaladayada annaga ma garanaysaa amni u ah annaga ciidan u ah waxba kama dhacaan hal dil baa ka dhacay dilkaasna waa la soo qabtay taasaana ku cadaynaysaa maanta dadkii wax dili jiray dadkan gooca cadda jooga inay yihiin soomaaliland waxaan leeyahay calaa cashaas timamay ka soo baxayaan waa magar waa maya saasay soomaaliland ka tahay soomaaliland iyo dadka gobolada sool iyo sanaag cayn way kala dhinteen saasayna ma garanaysaa ay kala ahaanayaan isimadayada noo madaxa isimadayada noo dowlad ah isimadayada hadalka ugu dambeeya ma garanaysaa aanu ka qaadana gala dagaalka gala barashada quraanku waa waajib kasto saaran qof kasto islaama siibahan waalidka qurbaha ku nool waalid ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin quraanka kariimka ee culumta shariicada islaamka adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee madrasatul quraan online oo aad dugsi ku furan 24 saacadood iyo 7 maalmood oo isbuuca waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga quraanka kariimka iyo barbaarinta sane ubadka
culumta kala duwan ee dugsigana aad ku baraneysaa waxa kamid ah barashada xiftiga quraanka kariimka barashada higaada afka carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shariicada islaamka sida fiqiga axaadiista tafsiirka iyo culum aad u fara badan dugsigana ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena islaamka haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xiriireysaan taleefannada shaashada idinka muuqda alle roday reer garo deegaanka buugada ka soo jeeda ayaa islaan u yaqaanay inaad irki qabo taariikh salaadada ayuu kaga soo arbaxay tuulada buuhoodle kabacdi wuxuu ku yidhi xaggee ka timido wuxuu yidhi waxay ku tidhi odaygii baan isu soo leenado waa soo duday saddex sarwaamood buu ku jeeda marka laga qabtay yuhi maxaa islaanta islaanta maxaad aad ku dishay baa lagu yidhi si oo ilaahay reer garba diiday maxaa lagu falaya ya dagaalkii laascaanood iyo dadkii reer puntland ba diidee mustaqbalkiinu muxuu noqonayaa anigoo ku sugan jiidaha hore mid ka mid ah gobolka sool waxaan rabaa inaan hambalyeeyo bogaadiyo booriyo doorashooyinkii shalay ka dhacay deegaanada puntland degmooyinkii ugu badnaa aada iyo aada iyo aada baan u soo dhoweynayaa una boorinayaa dadka u gudbay marxalad ay codkooda ku soo doortaan dadkay rabaan waxaan kaloo bogaadinayaa ciddii gaadhsiisay marxaladda ciddii gaadhsiisay dowladda puntland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda ayaan aada u bogaadinayaa waxaad ka tegaysaan midho lagu xisaabtami karo oo dadkan uu leeyahay qofku waxaa fiican inuu raad dadkiisa uga tago aad baan u bogaadinayaa waxaan kaloo rabaa in aan laba kelmadood idhaahdo qolyo kale harti dagaal buu ku jiraa aan waxba laysula reeban ciidan ciidamadii dagaalka ku jiray ka mid ah ayaa dib looga saaray arrimo siyaasadeed awgood ciidankaas qorigii ku jeeday isaaq ayaa waxaa looga jeediyey puntland dadka reer puntland ayaa lagu jeediyey aada iyo aada baan uga xumahay hawshaan waxaa sameeyey koox kooban oo ciidanka meesha ka saaray anugu waxaan ka yimid deegaanka buu hoodle ayaa ciidankan wataa uu ka yimid haddii cid kasta oo iga soo daba hadashoo tidhaahdaa ciidankii dib uga soo celi gobolka sool hooyaday kama aqbaleen laakiin ciidanka raggii haystay ee aqbalay kooxdaas waqtiga ayaa idin sheegi doona waqtiga ayaa idin sheegi doona ciidankaad intaad ka saarteen jiiddaas laascaanood aad garowe qoryihii dadkii shacabka aad dib ugu foorariseen waqtigaa idin sheegi doona qolyaha u yeedhay ee qoryahaas aan u malaynaya inay mulkiyadooda leeyihiin ee mustaqbalka iyo aayaha siyaasadeed ka doonaya dadka reer puntlandna dee haddee waxaad samayseen waad ogtihiin garowe iyo laba tuuloo kale ayaad waxaad ka xidheen sanaduuqdii in la geeyo waxaana doonayseen in meeshaa dagaal ka dhaco dagaal kale oo maanta dadka reer puntland qaadi karaana ma jiro dagaal buu ku jiraa dadka harti dagaal buu ku jiraa cid kale ayaad u dhaga nuglaateen waxaana soo baxay wejigiinni dhabtaa isaaq dad reer puntland had iyo jeer la shaqayn jiray yaa waxaan u qaadanaynaa waxaan u idiin qaadanaynaa dadka la shaqayn jiray inaad tihiin ee deegaanadaasi inay xoroobaan ka soo horjeeday maadaama aad ciidankii ku jirtay intaad u yeedheen dib uga saarteen oo ciidanka aad geyseen magaalada garowe dadka reer garowe ee dadka wanaagsana ee dhaqanka leh ee siyaasiyiinta kale leh ee saraakiisha leh ee ganacsatada leh ee waxgaradka leh waxaan u jeedinaynaa furintii ciidankaasi ka baxay inay soo buuxiyaan ciidanka deegaankan jooga wuu isku filan yahay laakiin wuxuu yidhi kaadicasadaadiina la ogaa cidina caanaha kuu kordhin mayso
برادرك قريه على هايو أما شيخنا يا مديبو ساريو تيجان كان عيدا كتشوغا اي هارتو ويسكوف ليه لكن مستقبل كيني سياسة ديت ايا قد كو دعي ايد وحيالها سلايدين لكن عيدينا بار باد وفردينو بار باد سيسان ايدن كنا قد مدوبة سياسة ديني كورو دين هالي روضي رارقارو تيجان كابو اللي كسو تشيدا ايا اسلانو يغانيو ينادركي قبو تاريكو سلادة ayuu kaga soo arbaxay tuulada buu hoodle ka baad waxa ku leeyahay xaqiiqad ka timido wuxuu yiri waxay ku tiri odaygii baan isu soo leenado aan wasoodu saddex sarwaamood uu ku jiray markii laga qabtay wiil maxaa islaanta waxa aad u ku dishay baa lagu yiri si oo ilaahay reer garba diiday maxaa lagu falaya ya dagaalkii laascaanood iyo dadka reer Puntland ba aan diiday مستقبل كينو محون غنيا وعلى الله الذي كفل يا مشرت هذا تكون فكرتين انك تقروا تولا كدكتان تولا نغمس ان شاء الله اذن كنا قد مدوبات كشرتان واتشكين ربطها هاي يا صباحي